وفتي هر قبل او هو قاميني قدوميها قبل كتشرر ايا بغضي هوسبيتال كاشامو او اح هوسبيتال كالاباد اي اولي هاي قبل كاني تشرر وفتيغان ايا كولان ليا شي مامل كو هوسبيتال كاشامو سيدو كالانا سوكر ميري واحياها كالدوان اي هوسبيتال كوبان يهي ايا بوكانا دا لغو دبيبا يو انتا سيكدب ايا وحاور باهين تلاها اللي قدوميها قبل كتشرر مدن احمد حسين احمد ايا اغاسيما هوسبيتال كاشامو مدن محمد ديق احمد runtii booqashadana waxay ka mid ahayd booqashooyinka caadiga ah ee gobolka Kumareeni waxaan ku aragnay markaa runtii shaqo wanaag fiican ee nadaafad fara badan ee adeeg hufan oo si fiican loo shaqeynayay saas way tahay hadana idii wax dhiman oo fara badan baa jirayo duruufaha dhaqaale iyo duruufaha dadkeenu ay ku sugnayeen iyo bilowga aynu hadda marayna isbeddelka kadib waxaan oo dhan la hirgeliyay yaa duruufahaas wada jir oo laga wada garaabayo haddii noqoto dhinaca maan baawarka ama shaqaalaha ay culays uu ka jiri karo oo haddana uu ka jiro oo loo baahan yahay shaqaale inta ka badan miisaaniyad bayna ku xiran tahay in shaqaalihii loo baahnaa ee professionaliska ahaa la helo dhinaca kale sida Blood Bankiga hadda soo kordhay runtii wax badan buu isaguna ka bedelaya oo meelaha kale mini Blood Bank baa ku yaal laakiin main Blood Bank buu noqonayaa midkani oo maadaama mashiinno waaweyn oo ku filan oo Yurub laga keenay wadan khaasatan wadanka Jarmalka ee halkan la keenay oo dad runtii isxil qaamay oo isxilqaanka degmooyinka ugu fiican ee degmada Gaashaamo ka mid tahay dadkeeda dibadda joogay kuwa gudaha joogaa dad isxil qaamay ay keeneen waxaa noo muuqata rajo aad iyo aad u wanaagsan inay yeelato halkani waxyaabaha ka dhimana waqtiga ayaa in badan oo ka mid ah si xidoono Roma was not built a day baa la yiri aan waxii hal maalina laguma dhisin Roma marka waan way socotaa hawshaasi wixii ka dhiman oksijiinado kale waxa hadii jeer caqabadaha ka jira isbitaalada maadaama isbitaaladeena oksijiin la raaciya jirin marka structure-ka dhismaha lagu jiro aan la raacinin gaadiidko kale waxyaabaha caqabadaha iyadana ka jirta isbitaalkuna gaadiid ma lahayn ambalaasyadana way ku yaraayeen hal xabeeb ahaayeen marka in iyadana hawshaas oo kale waxyaabihii jiray bay ka mid ahayd haddana sidii wax loo heli karay ama degmaha ahaato ama deegaan ha ahaatee maadaama uu aanay jirin coordination mooyaan gobolku resource yaalo oo la qaybiyaa uusan jirin waxaa isleenahay ama deegaanka laga heli iyo degmadu wixii ay taageero ka geysan kartaa iyadana in la helo isbitaalka si guud haddana goor bixiyo shaqadiisu way fiican tahay adeegina si habsami leh sidii loogu talagalay buu soconayaa ولو حنوند سكير بدينا حلي روبات يب برواق الناس كي يجرو تدكونا لس حوغا سكيس هالي عسبتالك هادانا انتي كران كيس عسبتالك اديكي لوغو فلي لوغو تلقى انو فليو سفي عنا يو ودا وحاح عسبتالك هادانا وينو شاقين هادي تها قيبتي امرتنسيقة هادي تها قيبتي حنونا دا كود قيبتي قلينا دا كود قيبتي هاوانك قينيقة يوبسكا يو قيبتي برياتريقة عروتا افرتي وحوغو وينو شاقين يعني sidoo kale waxaan u qorsheysan insha Allah waqti dhow inaan furno qayb blood bank-ka aan soo kordhino oo ah qaybta dhiiga oo ay gaashaamay isbitaalka labadaba iyo area-dan oo dhan ka fargarin doonta oo caqabadihii dhiiga iyo xaabihii xagga dhiiga dadka qabsan jiray iyo deedeega fara badnaa madawo bank aan samaysan inaan naga fargarinaysa si guud isbitaalka adeegiisu u fiican yahay markasta oo ay shaqo socotana waxa jira waxyaabo challenge iyo mar leeba imanaya dhanka gaadiidka oo kale iyo dhanka budgetka xagga dawooyinka oo kalena aad u xoogaa on yar tabeena waana jeclaan lahayn inaan gaadiid fiican aan u helo isbitaalka maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa isbitaalka oo iyaguna soo booqday gudoomiyaha gobolka iyo wafdi uu hoggaaminayo sida caadigeena mar walba gudoomiyuhu maadaama laba isbitaal ku yaalaan gobolka Jar si dhow buu la shaqeeyaa maamulka isbitaalka oo ka warhayntiisa iyo waxyaabaha caqabada nagu ayay mar walba booqashadiisa caadiga iyo ka warhayntiisa ay ahayd marka waxaan uu soo maray gudoomiyuhu sidoo kalena wixii caqabadeed jira ma isla wadaagnay institution ahaan la iska kaashan karo heer gobol iyo isbitaal ahaan kormeerkoodani ayaa waxa uu qayb ka yahay mid ay mas'uuliyiintu ugu kurgalayeen adeeg bixinta xafiisyada dawladda iyo habsami u socodka shaqada maalinlaha ah ee bulshada la siiyo maxamed khaliif cali SRTV degmada Gaashaamo gobolka Jarar